هلا قيبيو سو جيلينتا غودغا ريمان غودها دفاع امنيه ايي نبدغليده اي مشروعا شرعيه كورتنكا اي لا دغالنت كغراعسغا اي تعريفته ددكا هلا قيبيو مدرياشا غودوبيها غودغا ريمان غودها امنيه ايي نبدغليدودا حسو كوو سي وافريو اي سو جيلينتي اي غوديدا waa ka yaraan gudda qasraya inay qaybiyaan xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka wabigii ka soo noqday golaha guurtida isagu wuxuu diyaar u yahay oo keliya codayn wax ka beddelkii iyo kaabista ay golaha guurtida ku soo celiyeen marka berito baynu isaga u dhigaan laakiin waxaan rabaa inaan mudanayaashu ay haystaan oo ay qaataan labadaba hadda loo qaybiyo mudanayaasha inta joogta waxa kaloo runti farayaa xogayaa guud iyo tiimkiisa inay isugu sabti koobiya u diraan dhammaan mudanayaasha ugu diraan barta golaha ee whatsappka ay ku diraan labada heerba soo jeedinta iyo taada ka beddelkii iyo kaabistii ay golaha guurta ku soo sameeyeen heerka saaminta iyo soo saarista shidaalka haddii ilaahay raalli ka noqdo kadibna waxaanu dhegaysanaynaa guddoomiyaha guddiga oo inoo akhriyi doona soo jeedintii guddida haddii ilaahay idimo axmed nuur soo jeedinta guddida ee xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka sida ka muuqata xeerkan magaciisaba waa xeer ballaadhan oo isugu jira laba mawduuc oo waaweyn oo muhiima kuwaasoo dadkeena dhibaato ballaadhan ku haya. Waa ogtihiinoo tahriibku waa afa qaran oo waddankeena haysata, taasoo ah dhiigbax joogto ah oo dhimasho nafeed iyo khasaare maaliyadeed oo joogto ah ku haya qof kasto ka mid ah. Ma dhacdo in la soo gashay oo qof waddankeena ka mid ah aan la weydiinin qaadhaan ku saabsan qof loo haysta tahriib ama isagaba aanay toos ugu dhicin. Waxaa kaloo yina jira in ka ganacsiga dadku uu imikeyga ku soo badanayo isagoo wejiyo badan iyo noocyo badan ba leh. Maxkamadaha waddanka iyo hay-adaha garsoorkana waxaa culays ku haya dacwadaha ku saabsan arrimaha tahriibka ah, kuwaasoo xeer lagu maamulo oo gaarina aan jirin. Waxaad la socotaan xeerkeenna ciqaabta guud inuu yahay xeer gaboobay oo aan oo la sameeyey sannadihii lixdamaadkii oo aafadaniba aanay dunida ka jirin. Dadkii dhibanayaasha ahaa ee tahriibka ku waxyeeloobay iyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee dadka tahriibinayay madaxa ayay kula jiraan. Waxaa waxay ku kala garbaxaanna way laayihiin sababaha dartood. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo xaaladda ka duulaysa waxay diyaarisay qabiyo qoraalka ku saabsan la dagaalanka labada aafo ee ka ganacsiga dadka iyo tahriibka. Xeerkaasi wuxuu u gudbay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu xeerka uu ka dooday waanu ansixin. Sida ku cad wareegtada ku lifaaqan xeerkan golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u soo gudbay 29kii bishii koowaad 2020 labadaas sannadoodba xeerka golaha horyaal golihiina ka horreeyay. Hase yeeshee xeerka lama siinin ahmiyaddii uu lahaa ee ay ahayd in la dedejiyo maadaama uu yahay xeer loo baahan yahay. Mudanayaal, waxaan si damqashabadin ku jirto idinla wadaagayaa in bishan aynu ku jirno dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland in lagu toogtay waddanka Liibiya, kuwaasoo loo haystay taariikh, iyadoo weliba dadkii ay ka dhasheen ee helada ahaa lacag ciidaa ka badan laga shubtay. Maalin walba waxaa fiidiyo laynoogu soo diraa ciyaal yaryar oo laga cabaadinayo oo toortar loo haysto. Waxaa kaloo jirtay in dadkaa dambiilayaasha ah ee dadka tahriibinaya ayyihiin shirkadaha baabulan oo dhaqaalo ku fankareynaya, kadibna maadaama aynaan xeer gaara lahayn dhowr sano kadib ay soo noqonayaan.
oo qaarkood bay wadanka idin lagaba yaabeen idinla sugan. Sidaa darteed annagu maadaama xeerkan yahay xeerarka guddi ahaana khuseeya, waxay nala noqotay inaan dardar gelinno falanqayntiisa si aan golaha ugu soo gudbino, si aan u xaqiijino in xeerkani uu noqdo xeer sahlan oo la fuli karo, si aan u hubino in xeerkani noqdo mid si fudud loo fulin karo, isla markaana aan ka horumanaynin xeerarka kale ee waddanka, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka kale ee waddanka ka jirada, si aan uga taxadirno inaan xeerkani abuurin khilaaf ka dhex dhasha hay-adaha wada shaqaynta u leh fulinta xeerka, si aan u ballaadhino la tashiga iyo ka qaybgalka daneeyayaasha xeerkan haddii ay yihiin kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Waxaan ugu yeernay hay-adahan wax ku socda oo idaan wax ku qabsan: kow, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, ciidanka booliska, iyo weliba hay-adda baadhista dambiyada ee CID oo aanu si gaara ugu yeernay ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, hay-adda barakacyaasha qaxootiga, dalada ururka dhallinyarada ee soonyo, dalada haweenka ee Nagaad, iyo ururka qareenada Somaliland ee loo yaqaano Soola. Markii aan intaasoo hay-adood isugu yeernay, waxaan yeelanay kulankii koowaad dood iyo afkaar isweydaas dheer oo ku saabsan xeerka. Intaa kadib waxaan u ballannay kulan labaad oo aanu ka dalbannay hay-ad waliba inay wixii ay taahayaan ay qoraal ahaan ugu soo gudbiyaan. Markii aanu hadlay talooyinkii hay-adaha, iyadoo mid waliba ka eegaysa doorka ay ku leedahay xeerka fulitaankiisa, waxaanu isugu nimid kulan dambe oo aanu isla eegnay sidii aanu isu waafajin lahayn xeerka qabiyo qoraalkaa iyo soo jeedinta hay-adaha kala duwan. Intaa kadib guddidayadu waxay isla garatay xeerkan inaanu ka soo jeedino tala soo jeedinta maanta laydin qaybiyo. Mudanayaa idinka oo mahadsan wixii aanu annagu bilownay iyo wixii aanu duufnay iyo wixii aanu aqoon ka weynay, idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo jeedinteeda ku tartaan, xeerkana wixiiba isla aragtaan inuu ugu baahan yahay lagu darana ku tartaan, wixii ay idinla noqotay laga saarana ka saartaan. Mudanayaa idin odhan maayo sida halkan caadada inooga noqota xeerkan waa saxiya, waayo erigaasi maaha mid afka sharciga ku jira. Waxaanu leenahay waajibkiina dastuuriga ahna guddi, wixii ay idinla noqoto doodiina iyo alaaniina markay ka soo baxdana shaqaalaha golaha ayaa idinku soo celin doona. Waana mahadsantihiin duwarkaa guud baynu ka sugaynay. Odayaashu waxaan jecelahay inay soo akhriyaan lifaaqa iyo xeerka. Haddii Ilaahay idimo doodiisa berri baynu bilaabaynaa, haddii Ilaahay kaalin ka noqdo, waxaynu kaloo berri tumule cod u qaadaynaa wax ka beddelka xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka, wax ka beddelkii iyo kaabista ay ku subsaneeyeen golaha guurtigu. Haddii aynu markaa ku waafaqayno iyo haddii aynu ku diidayno, xeerkaas waad ogtihiin golaha hore uga baxay, wuxuu tegay guurtida, guurtidu kaabista wax ka beddel bay ku soo samaysay, ee wuxuu diyaar u yahay in aynu aqbalno soo jeedintoodii iyo inaynu diidno. Haddaynu diidayno, wuxuu u baahan yahay cod ah twitter majority oo ah laba meelood oo saddex meelood. Haddii aynu ku raacaynana wuxuu u baahan yahay simple majority oo ah cod hal dheeriya buu u baahan yahay. Xeerkaa waa la sugeegi insha allah. Haddii Ilaahay idimo, waa xeerkan hadda laydin qaybiyay xeerka saamisa iyo soo saarista shidaalka. Xeerkana isaguna dowladdu uu diyaar u yahay lifaaqa iyo xeerka labadaba la soo akhriyo, aada looga soo bogto doodiisa waynu isagana bilaabaynaa berito insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa berito waa laydin soo dhigayaa halka ma aha ii sheeg message-kana waa laydin soo dirayaa.
dhammaan mudanayaasha fadhiya goluhu wuu furmayaa 9ka subaxnimo aad jeclahay reer mas-uuliyadda ay badan waa laynagala hadlaa waxaa laynaga muuqata mas-uuliyadda ra aad u badan baa laynaga muuqata qofkuna dhaliisiisa hadduu barra qaadan waayo garaabi waayana runtii waa dee ahliidasho muujinaysa waxaa laynaga rabaa imika inta golaha fadhidaana inay timaado waqtigaa ku timaado inta maqanina ay timaado haddii ilaahay yidma waxaan ballan qaadayaa inuu dhaqan geli doono xeerkii anshaxay oo golo si adag u dhaqan geli doono aan ballan qaadayaa haddii ilaahay yidmo oo aynaan isku eedi doonin waxaynu dhexdeeda kaga heshiinay in dhaqan gelintiisa haddii ilaahay yidmo intiidaaynu isdhowr lahayn iyo intaynu isilaalin lahayn waxaad moodaa inay soo dhaartay baad moodaa mas-uuliyaddii rasaaraydna dayac badan uu ka muuqdo haddaydaan inagu dhaliisheenna qiranin oo garaabinna dee waxawe cid kaloo aynu sixi karayna haba yaraatay ma jirto garna noqon mayso in qofna maalin walba uu fadhiyo halka kan maalmoodo wuu soconaya qolo isudi argawoodina berinti u siinayna waayo berinto waxay noo yaalay xeerka dowdiisa iyo codaynta marka saynu labada shaqaba u qabanno masalataynu ku horeynana haddii ilaa idmo kadibna waxaynu gelaynaa doodaynu bilaabaynaa haddii la dadaalo ama xeer aad uu yaryahay saacad iyo labo saacadood baa qof weliba kaga bogan karaa marka aan wakti gelinno waxaan sidaa mas-uuliyaddeenna kuwaad waa shaqada aynu hadda hayno halkaa horteena taalla mas-uuliyadaha kale laga yaabay in badan lagu mashquulsan yahay waxaan u malaynayaa inaanay ahayn shaqadii aynu halkan u jugnay shaqadiina halka u jugnay waa tan hala soo dadaalo beri subax 9ka xeerkaasoo codaynu diyaara iyo xeerkaasoo dood u diyaara aad iyo aad baad ubaadsantimayn waxaa yeegulo